golaha guurtida Soomaaliland ayaa cod aqlabiyada saaka ku meel mariyay xeerka isaarka doorashooyinka haddaba dadweynaha ku dhaqan caasimada Hargeysa ayaa wax ka waydiinay fikirkooda ku aadan ansixinta xeerkaasi waxaan idhaahdeen walaal ku soo dhawaynaya telefishka CBM ku soo dhawaynaya sidoo aragta xeerkii ay gudbiyeen golaha guurtida Soomaaliland iyadoo la filayo in golaha wakiiladuna ansixin doonaan xeerkaasi oo hortagi doono adiga sidee kula muuqdaa madaxweynaha hadii uu hortago xeerkaasi maxaa la gudbo in markii hore CBA TV iyo xamsaayma waan salaamayaa in yow marka labaad waxaan u hambalyo dirayaa xilibanada golaha guurtida oo maanta ansixiyay xeerkii saarka doorashooyinka in waana shaqadoodii waxa la ilaa shukri cala waajib shaqadoodii bay ahayd inay wax ahayd markii hore hore ka qabsadaan oo aanay la meereysan in waxa la yiri waxaan kuureen hore loo yeelaa in golaha wakiilada ayuu xeer ku gudbi doonaa iyana madaxtooyada uu sii gudbin doonaa marka waxaan leeyahay in madaxweynaha wixii ay isku raaceen labada gole in haddaad soo celiso dicirkaada adiga cirka roobkoog shacabkana waxaan leeyahay doorashada way dhaqaaqday kaadharkiina soo dhaweysa jamaahirta isbeddel doonka nin walba kaarkaaga soo qaado sidee aad aragtaa xeerkii golaha guurtidu saaka ansixiyeen iyadoo la filayo in ay golaha wakiiladuna ansixin doonaan madaxweyne biixi ayuu hortagi doonaa maxaa madaxweyne biixi la gudboono xeerkaasi uga meel yaalla aragtidaada adigu cabiraya bismillaahi raxmaani raxiim horta CBA iyo xamsaayna aad baan salaamayaa xeerka walaalaha maanta wayna soo dhaweynaynaa golaha guurtida waxay sharci horyaaloon bay waajibaad horyaaloon bay guteen golaha baarlamaankana waxaan hubaa dee waxaan wadkayga waxaan hubaa inay ansixinayaan laakiin inoo biixi waxaan leeyahay mudane madaxweyne maanta adigu buu ka horyaalaa hadduu xeerku koo ilaatan casho ku ansixin waayeen ugu saxii wade saas uu ku dhaqan karo faafima marka lagu sameynay marka insha Allah golaha wakiiladana waxaan ka codsanayaa inay saagu dhaqsaa badan ansixiyaan waliba inay bari baan ansixiyaan baan jeclaan lahaa anigu madaxweynaha loo gudbiyo uu isagana soo saxeexo haddii iga socon weydo waynu qaanaa dee halkan aad yara waxaan sameynaa waan garanaa xeerkana saagu dhaqsaa badan madaxweynaha oo saxiixaan leenahay dalkana doorashay dan u tahay haddii aan dhalinyarnahayna intuu 7 sano kulmiye haystay iyo 7 koor uu siiray haystay boqolkiiba 90 wallaahi hublaa talaha hoos ilaa weyn baa dhalinyarta ku yimi dalka waan aragnaa saxeer barar badan bay yaalla xaafadan dab shidan la waxa arkaa saaka ayaan saxiyeen golaha guurtida aad iyo aad bay ugu faraxsanay anoo kaliya tan maaha shacabka jamhuuriyadda Soomaaliland oo dhan baa soo dhaweynaya shacabka oo dhan baa ku faraxsan kaliya ta golaha baarlamaanka waxaan u maleynaya markaba inaan saxi doonaan inaan biixina waxa u banaanun inuu isaguna ansixiyo wax walba markaas saasi ku qurux badan in doorasho loo haga loo hoggaansamo in wadadii doorashada la qaado si macnaha dee horumarka Soomaaliland yaa ka talinta iyo shacabka farxadoodaba looga taliyo hadduu madaxweynuhu laakiin saan saxi waayo uu muran ka dhaliyo ama uu ku soo celiyo ama uu maxkamad iyo meel aan la garanay ku tuuro waa wada xun baa la sii qaadi doonaa sidii 2023kii waxyaabihii foosha xumaayo kale yimi oo kale ayuunbaa dhici doona ma garatay marka kaliya ta waxa Muuse Biixi u banaan maanta inuu sida ugu dhaqsaa badan le uu ansixiyo xeerka doorashooyinka ay saaka golaha guurtidu cod aqlabiyada ku ansixiyeen waxaana la filayaa golaha wakiiladuna iyaguna inay sidaas la mid ah ansixin doonaan madaxweyne Biixi ayuu hortagi doonaa maxaa talaabada madaxweynaha u furay ee uu qaadi doona xeerkaasi uga meel yaal ayaa is leedahay raygaaga adigu cabiray walaal adigii CBA waa mahadsantihiin in kolay xeerkaasoo muddo badan imika la celcelinayay oo marar hore golaha wakiiladu ansixiyeen golaha guurtidu ka soo dhamaaday miiska madaxweynaha yaalay oo haddana dib loo soo celiyey ayay saaka golaha guurtidu ansixiyeen marka horta waa soo dhaweynaynaa golaha guurtiduna waa ku mahadsanyihiin saaka inay shaqadooda ka mid a guteen isla markaana uu golaha wakiiladuna la filayo ilaa berri inay waajibaadkooda ka gutaan marka madaxweynaha markuu gudbay isaga madaxweynaha waxaa la yaalo inuu ansixiyo oo xeerka isaga aqlabiyadu golaha guurtida kaga gudbay golaha wakiiladana aqlabiyadu kaga gudbaya madaxweynahana waxaa leeyahay war xeerka isdhaafi sidaa golayaashku ku soo gudbiyeen isku dhaafi waxbaa ku ceyoobi maan leeyahay xeerkana waa daad istaagmaya asalaamu calaykum madaxweynaha waxaa la gudboon inuu qaato ama go-aanka ay qaateen labada gole ee la isku yiraahdo baarlamaanka guurtida wakiilada waxaanu leenahay madaxweyne soo dhowow soo dhowee
inta kaaga gudboon xeerka sida ugu wanaagsan ee bulshadu rabto inay u yeel oo doorashooyinka ee isla saarana mucaarad ee ururada iyo madaxweynahaana haye ha ka yeelo sida bulshada iyo gaamada ka soo baxa baarlamaanka labada aqal marka waanu soo dhaweynaynaa isla inuu soo dhaweeyaan jacayl hadii la sii waayo xidhiidh dar khilaaf ee bulsho iyo mid dastuuri ah ee sidaan ognahay inta madaxweynuhu dastuuri bay ahayd xeerarka loo adeegsadeen xeerar aan sharciga waafaqsanayn bay ahaayeen si uu dalku hor u socod iyo isku duubni bulsho u helo waa in xeerka si degdeg ah loo qaato waana go'aanka ugu wanaagsan ee maanta dalku ku badbaadi karayo ayaan anigu shakhsiyadeeda aaminsanahay walaalo hadii golaha gurta ay saxiyeen oo golaha wakiiladuna ay soo mari doono xeer ku noqon doono madaxweynaha dib waxaan ka rajaynayaa madaxweynaha inuu asaguna uu waajibaadkiisa guto oo marka uu asaguna xeerkan saxiyo si dalku doorasho markaa uu galo marka de golaha gurta maanta aad u hambalyeena waxa leena hambalyeeda leenahay de qaranka badbaadiseen marka odayaalba maanta noqoteen marka waxa la yahay hambalyo madaxweynaha hadduu soo ansixin waayo waa mulaaqii kala mudub uu soo celiyey marka waa ila meeray sida ma cadaanaysa xeerka marka aan anigu aragtideeda ka dhiibto xeerka waxaan isleeyahay mudane muuse biixi cabdi uu ku gacan saari doonaa balse maxaad ku cadaynaysa waxaan ku cadaynayaa mudane muuse biixi cabdi ma aha nin soo bandhigaya ama u taagan doorasho ina xilligan doorasho qabsoontana nin isagu caqligiisa ama maskaxdiisa ay ku jirto maaha marka waxaan ku cadaynayaa oo aan ku soo bandhigayaa da waddankibaad aragtaa sida uu u yaalo waa xamsaayman iyo sawir qaaday cabdiraxmaan gacayro c b a hargeysa